حفلات هذا بلارن ولو سود وين يسافر كعصب حكومة الصومالي لأن يوسف مقعود ذلك إشودنا أمبassador سكري حسن وعيسى أيالو قبتي مقالة استوكولما حفلات ويكسو قيب قلين بقولال قفوي سكك ليمد دافها ذلك إشودنا أي أمبassador سكري وكل كان كهله وشجعي إن شقده وجهري سو قبنا يا أيت هاي إنه مركو وجهري سيد ذلك إشودنا وكفري دونا وحفيز أما سفارة الصومالي لأن لا هاي ولو سو هجاقو waxaan si gaar ah uga mahadnaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee igmaday xilkan qaran waxaanan ilaahay ka baryayaa inuu igu astiro xilkan mugiisa leh waxaan sameyn doonaa insha Allah xafiis ay leedahay safaaradda Soomaaliland ee Suudaan insha Allah bismillaahi kariim aniga oo la tashanaya anoo ka tala qaadanaya xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamuud Siiraanye iyo wasiirka waxqabadka Saad Cali Shire waxaan dhii aan soo jeediyo hawsha la ii igmaday ee qaranka waa hawl culus waxaan u baahanahay dalada inaad caawisaan laakiin xilkii iga qabta guddiga way shireen Mustafa Cabdi Ismaaciil ayaan anigu caawa halkan hortiina ku wareejiyay xilkii dalada maanta xilkan loo dhiibay waxaan hubaa sakariye inuu ka baxayo waxaan hubaa inuu sakariye hawshan uu sidii uu dalada uu noola shaqeeyay si ka wanaagsan uu sameyn doono aniga Mustafa Han oo SSC ah metelaya guddigana ku jira waxaan ballan qaadeynaa inaan safiirka la shaqeyno Can you imagine? The only safe place to travel at the Horn of Africa, according to the US government, is Djibouti and Somaliland. And ujeedada aynu isku nimid halkan waxa weeyaan nin in lagu qaaliya oo dalka Sweden la qiimaha uu ka joogo iyo sida Ilaahay u faansiyay aad garanaysaan oo ah muftaaxi waxaan leenahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxa heshay maanta muftaaxi dalka Sweden furi laha marka waxaan leenahay aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadcelinaynaa waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire inay asiibeen nin waxtara waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa caawa oo farxadii ah sekariye aan Xasan Wacays haddaan tusaale u soo qaato General Maxamed wuxuu ka dhawaajiyay in Hargeysa iyo Stockholm la isku xurayo dadkii qayb liba ka qaatay buu ahaa South Forum Hargeysa ka sameysan tahay dadkii qayb liba ka qaatay buu ahaa waa qof danta qaranka ka hor u maraya dantiisa gaarka ah Barxad Cabdullaahi Maxamed Hon Cable TV magaalada Stockholm ee waddanka Sweden